waa gartay dhawaan wada hadal la sameeyay Somaliland adiga iyo wasiirka sidoo warbaahinta uu ka sheegay arintaas ma naga briefer naga siin kartaa arintaas mar hore waxa ka jawaabay wada hadal baa la sameeyay hadii ujeedadu tahay wada hadal rasmi ah wada hadal rasmi ah oo aniga iyo rasuulka aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ee Maxmed Majir wada hadal rasmi ah macnaheedu waxa weeye marka lagu soo wakiisho marka lagu mandate gareeyo oo dawladda aad matalaysid maamulka aad matalaysid ay ku yiraahdaan arintaas soo qabo lagu soo diro marka arin saas oo anigana la ii diray ma jirin wasiirkana uu ii sheegay in loo soo diray ma jirin waxaa dhacay oo kaliya aniga iyo wasiirku inaannu ku kulannay hotel yiraahdo Sheraton anagoo saaxiibo kale oo Soomaaliya la socona marka de sida dhaqanka fiican oo bini'aadamka uu yahay Soomaalnimaduna tahay aniga wasiirku ay salaan waa is marxabeynay waa is hagaraynay waa wada fariisanay waa iska sheekaysanay sida Soomaali kale uu sheekaysano dabadeedna waxaanu is xusuusinay oo isaguna uu si maartay niyada u muujiyay inay fiican tahay in Soomaalinimada walaaga nabadgelyada la ilaaliyo inaan dhig Soomaaliyeed macna darri ku daadan inaan maartay khilaafka jira mis safgari waaga jira wax uu kala duwan yahay aanan la sii fogeynin waxyaabahaas baan ka sheekaysanay si caadi ah oo de shaqo shaqsan marka maqan taas waxaad ku bixinaysaan wada hadal baa u bixinaysaan waa si hadal loo wasiir waad kulanteen waa kulanay laakiin ma ahayn kulan rasmi ah waxa jira dawladuhu markay kulan kala sheegay waa midka rasmiga ah official ah